السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وإن سلام دماء ولا الله كجر جنال كيغا ومرك لئي موقال كلو عصب سو دوادة ما شاء الله هدا إيو عصب تاسو دوان كلها ولا الله إلا جوغا دا كميتها أنا مهد سند انتا كدب تايتل كساكا سو أركتين واي فيديوغا ما شاء الله والسؤالي إيغا سوغيسين إسبشال سؤاشان أبايا إسو ويديسا كميدا أسحاب تايدا مرك لينتين إسو ويديسا مرهورا إسو ويديسا ما إلوبين لكن واكا دب دعي because waxay nahayd su'aal oo ku u baahan in video laga soo sameeyo su'aalaha isma la qaar reply aniga dadku u gala oo su'aal iska easy way qaar kood laakiin waxay u baahan yihiin video laga soo sameeyo insha Allah ta'ala sida title ka aragtiin way su'aashan iga soo hadalay itri igana maxaa la dhahay soo jaahil bixi ama guriyaha xaafadaha ugu fiican oo la degi karo UK ama duksi quraanyada saasan u fahmay iigana een maxaa la dhahay waxbarashada oo quraanka soo hadaan wax qaldan iga raali naq isoo xasuusaado ilaahay yiraahdo inta ka dib insha allah taala aniga intaan ka aqaanan ku sheegi doonaa UK aniga dadka yimidan kamid ahay asxaabta yurubka soo guurtan kamid ah oo soo faniinka ku timid ma fahanteen marka muddo dheer ma degane waana dheerta hadda fiiriso laakiin 4 sano October 4 sano ee ii naqanay hadoo Ilaahay yiri 4 sano aan deganahay een waxaan ka soo guuray Europe ama Holland Netherlands sida u taqaanidba abaayadana waxay joogtaa Europe meel kamida hadda waxay tiri African ku maqana video ugu dambeeyay abaay ku kaftameen meeshaan arkay ee dhahaysa aniga Europe waa aqaanaa Sweden aan ka guuray ilmahaygaan rabaa inaan UK u soo raro Ingiriiska waxaan rabaa warbixinna iga siisid quraanka iyo waxaan u fahmay xaafadaha ugu wanaagsan oo la degi karo marka insha Allah aniga halka 4 sano aan deganahay gurigan een London aan deganahay waxaan ka deganahay East London een ilaahu afkayga been ka dhoor way jiraan gobolada dad dego caasimada iyo gobolada isku mid ma noqdaan mar walbo caasimada shaqadeena way badan tahay dadkii way badan yihiin xaaladda lagama sheekay karo dabcan caasimad iyo gobolna meel kasta Afrika ha naqato ama Yurub ha naqatana waa iska sidaas marka UK waxa waa Ingiriiska yacni London aad iyo aad iyo aad magaalo u buux dhaafta waaye dadka iska lahay xataa ilaa hadda aan ma arko in blue dhansa u raadihay aaway mar British dhan mala miyaasan u dhahay ilaa hadda waa raadiyuha waa carareen halkaas iyo gobolladay ka soo jeesteen la yiri iskuulaadka hadaa tagtid ilaahay horta ha barakeeyo muslimiinta yaa iska barakeysan meeshaan maasha allah waxaan ku dhaa iimaanka qanjahu kuu tagaa horta laftirkeeda yurubtan dadka joogo ama dadka degan yurubta laftirkeeda isku mid ma aha way kala fiican yahay hadda aniga holonaan ka soo guura ama netherland abaayana waxay tiri iswiidhana aan degana iswiidhan iyo hadda netherland isku mid ma aha laftirkooda wax badan ay ku kala duwan yihiin waddan kasta marka system uu leeyahay dhaqan uu leeyahay wuxuu leeyahay laakiin markii la yiraa ingiriis ingiriiska muslimiina isugu timid markaan ka soo bilaabo oo ama ku hormaray quraanka albaabka hortada ka baxdo masaajida arkay masaajidkaas dugsi quraana ku dhaxyaalo ee maxaa la dhahay hadda si socoto masaajid kala arkaysa een horta waxbarashada diinta islaamka dad waxaa yimiday yaa waddankaanba inay la wareegi rabaan umalaysa halka muslimiin ee ilaahay kor ha ka dhigo xijaabka tan iyo cirib indhaha daaxira taqam suuqa bakaaraha dadka socdo maaragta saas u ganmaayo oo boqol boqolka u socdo indhaha u xiran yihiin haddaa halkan boqol indhaha geb ilaa tan cirib iska xiray intay ka yimidee ma la dhahay mashquulkaasna ma jiro islaamka ku badanaana keenaya maana meel walbo muslimiinta ku yar tahay way ka cariiri badan tahay wayna ka dhibaato badan tahay marka horta diinta islaamka maasha allah tabaaraka raxmaan adin lee cunugaaga maskaxdayuu ka daalin waaye maadaama cunuga waxbarashada waddankeena iyo afrika ilmaha hooyooyinka oo geeyeen iyo meeshan horta isku mid ma ahan sababtaan u leeya waxay tahay cunuga shan maalin wuxuu aadayaa dugsiga oo wuxuu aadaa iskuulka hadda markuu shanta maalin iskuulka aado isla shantaas maalin dugsi qur-aanka iyo iskuulka way ku adkaanaysaa marka dadka waxay u badan yihiin sabdiga axadda weekendiga sabdiga axadda in qur-aanka la barto inta kalena ay maxaa la dhahay iskuulaadkooda ilmaha ay aadaan marka haddaan usoo laabto deegaan ahaan intee wanaagsanna horta deegaan ahaan dadka gobollada dad aadaan oo gobollada
xataa haddii la yidhaaho lacagta guryaha gobollada raqiis ah, caasimada waa qaali guryaheeda. Laakiinse xaafad hebel nabad miyaa? Xaafad hebelna say tahay lama dhihi karo, laguma salayn karo. Inkastay jiraan xaafado oo madowga u badan iyo cunsuriyiinta u badan iisaan waayo la yiraa, maadaama ay waddankaaneeti ay afaarihii yaatiin ejka ay ku badan yihiin dadkii afaarihii gadaay ku badan yihiin maxaa la dhahay ama dadkaba dilo dad badanaa meeshaa nooga maqan waddankan, ilmo badan oo maxaa la dhahay xabsi ku jiro, ilmo badanaa la dilay. Dhibaatada horta waddan walba way iska taal, laakiin waa la kala badan yahay, ilaahayna ma tusiyo. Laakiin xaafado way iska jiraan, la dhaho xaafadaas cunsuriyiinta ku badan ama madowga ku badan oo kale iyo way jiraan, laakiin meelaysan joogin iyo meelaysan in lagu abuura umalaysaa. Waddanka halka madowga fuurkiisa geedkaas dhan yahayna asaaba iskalaba, aniga indha buluug ilaa hadda waa raadiyoha maba aragba, iskuul haddaa tagta arki maysid. Mar horeyba ka qaxeena le waddankan dadka iskalahay aawaa ir anaga maxay isugu keeni deeyeen, dhibaatada maxay aheeda meeshaan. Ani waxaan ka imida waddankaas Netherland, gacmahaaga guriga uga soo taga waddan la leehu ahay, haddii kaleentood aday kuu taalaadaa. Yaa ixtiraamka salaanta saas leysagas waxaas waa ila horta salaanta waa ka reysana iyo weyso jibis ma jiro, dad wada xanaaqsan le u imaahay adi juu qof isku dhahayso salaamu calaykum hataa qof ku dhahal ma arkaysid. Waxaan ka wadaa waa laysa salaamayaa horta inaa maxaa la dhahay shaki kama wada, laakiin dadka markay isku bataan hadda waa aragta fiiri for example waddankeena Soomaaliya markaad joogto laysma salaam hedededede waa lays dardaraa jiisminooy waa la dardarooyaa. Adiga markaa tagta dadka dhan inaa salaantidaa jeceshaa, laakiin adi qof ku salaamaysa maba arkaysidba. Marka meel walbo waxay leedahay dabeecad gooni ah, laakiin ani waddankaas aan ka imiday oo Netherland salaanta saas waa lagu soo istaaga xafiis minaa gashid weysa jibis. Waxaan ku dhaha dhaktar minaa tagta tamiif basaska isma garab maraya igoo isa salaam waxaas ma jirto, gacmaha waa noo gaabteen horta meeshaa markaan imiday. Laakiin muslimnimadaada in lagu soo xadgudba iyo sheeko kale iyo waxaas inkastayba iska soo gaabteen oo hadda muslimiinta iska tirabateen oo maasha allah iska naqdeen oo hadda waddan oo la cunsuriyeyhayo way iska jiraan. Gabar asxaabtayda kamidaba wallaahi xijaabka ma anigan weyn oo waxay tiraba oo ninkayga i keenay aaba iskuulka xijaabka iga dhigi rabay tira asan ka carraa iskuul kale tagay itir waa yaababa faransiiska waa laakiin meeshaas almuhim UK waa meel lagu noolaa karo, diinta islaamkana buuxdo adi leeha daalin waaye. Hooye aaba isgarabsahaayo sharaf iyo karaamo ilmahooda waxaan ku dhahayaa waxay kasoo saarayaan maasha allah tabaaraka raxmaan, ilaahayna hanagu xafido. Way iska jirtaa dhibaatada way iska badan tahay, dabcan lama soo koobi karo dhibaatada. Ilmaha meeshaan waa lagu laayaa markay teenage naqdaan wax duufsahayaa jiro maxaa la dhahay, laakiin ilaahayna ma tuso. Dad edeb leh maasha allah tabaaraka raxmaan caradan faraha la geliya waa dadaa ilmo iska halaabayoo war laga hayninna way iska buuxaan. Laakiin horta ilaahayna ma tuso, meel walbaa lagu halaabi karaa. Waddankeenaba dadaana yurubna imaanin boqoltumane afarta maalinta indhaha saas usoo kala qaado shan jir ahay afar jir ahay saddex jir ahay qur-aanka la geeyey dhameeyeen aad dad dhameeye u hayo lama dhihi karo. Laakiin xanuun waaye horta waddan kaloo timiday in lagugu dhibaateeyo, ilaahayna nama tuso. Meel kasteena degan yihiin meel oo gobol looga fakaa iyo caasimada iyo way kala badan yihiin dabcan meesha lagu badan yahay dhibaatadeedana way ku badan tahay. Marka walaalahayga qaaliga insha allah waddanka maadaama uuna wadamadan hadda yurub ka baxayay horta dhibkiisa uu iska soo bata isagana, laakiin waxaan rajaynaa abaayo inay inta mar hore timiday maxaa la dhahayay haysata nambarka shaqada iyo mar hore iska dhiibtaa laga yaabaa. Inkastoo nambarkaasi la weynin oo mar walba timaadidba ee shaqada ay iska maxaa la dhahay, laakiin ani hadda afar sano ka hor markaan soo guuray alaabtaydan aniga gurigan ii taal hadda ani holanaan kasoo rartay, laakiin hadda waxaa la yidhi alaab lama soo rari karo maadaama uu yurub ka baxay. Alaabta waxaa laga dhiga cashuur, waa inaa lacag dhabala dhiibtaa. Marka lacag dhabal intaa dhiibi lahayd gurigaaga intaa joogto iska gado, inta ka gado inta saasaa kugu dhaanta. Marka waa meel lagu noolaa karo, dhibna way leedahay dheefna way leedahay, laakiin qur-aankii intee u socotaa intee ka socotaa laguma dhaha adi leeha daalin waayo. Qur-aanka todobada birminaa dhigahaysidna diyaar, haddaa sabdi axad ilmihii maadaama ay daalayaan shan bir maskaxdooda laftirkooda nasiina u baahan yihiin diyaar, tuushinki waa geyn kartaa diyaar, maxaa la dhahayay libraryga geyn kartaa, buugaag uga soo qaadi kartaa hoo
aabihii haduu guru ku caawiya maasha allah aaba soomaaliyeed oon qur-aan la barin ma jiro laakiin he soo ula subci lahaa ilmihiisa taasaa hay adeeg eh ya soo ula soo fadhiisa lahaa adeeg eh midaas ilaahay ha tusoo ya marka meeshaan shaqana tii aheedna sankaa ka keenay adi leh ha fariisanin adiga leh dhabarkaa isoo qalloocda ha dhihin waaye waa soo tuuraheysaa ilmaha iskuulka geyheysaa 2 saac 3 saac 4 saac 5 saac inta adiga aa haysatid waxbarasho adiga laftirkaaga manaaweynta duq tahay jaamacadda ka qalin jibiyo haddaad dadaasho waxaan ku dhahay yaa maskaxdaadaba da wax galayaan iskool ma lagu weyhay adig iskool lee tagee waa iska qore waa kanaa dowladdan lee kaa dhiibayso waa tagee waa iska soo qore 2 biri dhigataa 1 biri dhigataa ha fadhiisan ha daalin lee waa meeshaan ma fahanteen marka laakiin dhib wuu iska jiraa dheefna way jirtaa ilaahay dhibkana ma tusee dheefta allaha nagu soo aadiyo insha allah waddankeenina nabad allaha nooga dhigo waddanaadan lahayn wareerkiisa ma yaro laakiin muhiimadda waxay tahay shaqo ma haysataa gurina ma kiraysa kartaa intaas haddaa heshid ilmahaadan iskuul diyaar waaye maxaa la dhahayay shaqana ma weyhaysid laakiin waa koob inaad horta guri kiraysataa oo guri markaa kiraysatidna maxaa la dhahay shaqo haysatid shaqo inaad haysatid kadib guri kiraysata adoo shaqo haysanin guri xataa ayaa kaa kiraynaya guri waa inaad shaqo haysataa ama aabaha kaasoo horeeya ama isla imaada maxaa la dhahay waa inaad shaqo haysato kadibna guri kiraysato kadibna maxaa la dhahay yacni step step insha allah marka hadduu ilaahay yiraa abaayo haddii aa isdhahaysa UK usoo guur welcome waa usoo guuri kartaa haddii oo maxaa la dhahay hadda iyo koow qof cusub oona wiiligeed imaaninoo number haysaninoo koobay koow ee horta ani taas ma sheegi kara arintaas inay adag tahaan umalaynaa maadaama uu yurub ka baxa waddankan qof aan hore u iskaga qorin inay imaan karto umalaymaa laakiin waxaan rajaynaa maadaama aa yurub joogtay inaa mar hore inta timid iska qortay hore u haysata waxaaga insha allahu tacaala deganaashana waa heli doontaa laakiin warayso in islaaw aa isirtahay dhihin warka badi hadalka badi taleefanada dir aniga halkaanaa soo degay horay mar hore intaan soo degin ka hor 2015 aana ani waddankaa imidoon iska qoray horeya mar hore iska qoray marka waxaan u malaynaa inaa mar hore iska qorto maadaama aad joogto waddan oy maxaa la dhahay yurub eh marka haddou ilaahay yiraa walaalaha kaleo inay usoo guuraan rabaana waddankan waa sidaas wayna ka baxeen yurub aadayna u adkaata hadda maxaa la dhahay sidii hore ma ahan ewel iska soo gal iska baxay ahaa jirta laakiin hadda sidaas ma ahan hala dhagadhagaya meelo badan haddou ilaahay yiraa guurowga ciyaar ma ahan ilmaha maxaa la dhahay abaaya waxay dhahday mar walba ilmaha yaan la wareerinoo intay inta loo raraayo dhib waaye dhahday dabcan waa dhib laakiin hooyo soomaaliyeed markay intuu guureysa ilmaheeda unbay la dadaalay laakiin intuu guurta dhibaatay leedahay iyadana oo waxawaa cunuga intaa waddankan ka rirta waddan kala geysa intaa guureysidoo degaysidoo iskuulla dalbaayo inta sanadanaa fagjag meeshaas ku baxaayo marka haddou ilaahay yiraahu inaad ifahanteenaan rajay doonaa waana idin salaama kheyri barako asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu inta aanan ka jawaabin su-aalahoodana ha iga raali noqdaana insha allah waa kasoo jawaabi doonaa walaalo ugu dambeeya fiidiyooga aan dukaanka kasoo sameynaayo oo diruucmanka waxay isoo dhaheen adreska oo nam waxaan rabnaa adreska dukaanka exactly adreskiisa ani ma haye laakiin wadna meel laga dhumaayo oo ma ahan meeshuu ku yaalo shafar buushuu ku yaalaa dukaamankaas halna ma ahan laba maahan suuq dhan oo la yaqaano caan dhale ee waaye haddaaba tariin raacdo tariinka haddaa ka degtana gacantaada midiga haddaa u leexato markaa banaanka usoo baxdo gacantaada midiga haddaa u leexdo waxay raa socohe suuqa shafar buushaaba ku qoranba aargada weynta hoosaas ehoo number 4 adoo gelaysa camal ee kaa hor imaahaysa dalaq jag ya su-aalaha way badan yihiin walaalo kaleento waxaa jira waa kuu baahanaa meelan kaale soo xirirna u baahanaa ay dhaheen maadaama numberkayga ani publica lasoo dhigi karin oo maxaa la dhahay youtube eh tiktokna waa igala soo xiriiri kartiin luuqa instagramna waa igala soo xiriiri kartiin isla see mag maka islaawaan wataa isla magacaygan insha allahu kheyri barako fiidiyogu uu dheeraaday asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.